marinta dacwadda ee alkhayr ee magaalada barbara ku qabatay dawladdii saddexaad ee lagu baran doono culuumta kala duwan ee shariicada diinta islaamka bilowga casharadan ayaa saaka laga daahfuray masjidka salmaan bin faris ee xaafadda buuri qaran ee magaalada barbara waxaana ka qayb galay isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka saaxil sheekh maxamed axmed faraare iyo sidoo kale axmed cabdi jaamac oo ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee guddidaasi khayriga ah ee alkhayriya waxaan halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey in axmed cabdi jaamac uu ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo sidoo kale in guddoomiyaha guud ee guddida horumarinta dacwadaha ee alkhayr sheekh kiise axmed jaamac waxaana ay ka warrameen dowladdan oo socon doonta afarta maalmood ee fooda inagu soo haya iyo weliba casharada kala duwan ee lagu baran doono waxaana halkaasi uu sheekhu qudabeeyey bal dowladdan iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay waxaa farxad u ah guddida dacwadda alkhayr inay furto tababar iyo siminaar aqooneed ay u furto 26 macalin oo ka mid a macalimiinta ka howlgala tuulooyinka iyo miyada saddexda gobol maroodi jeex iyo saaxil iyo togdheer tababarkaas oo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda bare sidoo kalena macalinku kaalintiisa uu bulshada ku leeyahay uu muujin lahaa oo aqoon diini iyo tumaadiyaba layskugu darayo macalimiintu tababarka waxay ku qaadan doonaan dhowr maado oo raad ku leh aqoontooda iyo shaqaday ku guda jiraan ee macalinnimo maadooyinkaasoo ka qayb qaadanaya koruqaadka aqoonta iyo khibradda macalinnimo kuwaasoo ay bixinayaan rag dhaktaris ah oo iyo rag aqoonyahan ah oo majaalkan iyo fiilkan waxbarashada meel sare ka gaaray oo qoto dheer u leh maadooyinka aad qaadan doontaan insha allahu tacaala dhowr maado ayay noqon doonaan waxaa ka mid ah tii iminka aad wadeen habka maamulka galaaska iyo dugsiga maado kaloo iyaduna ah aadaabta baraha iyo ardayga looga baahan yahay waxaa kaloo ka mid ah maadooyinkaad qaadan doontaan insha allahu tacaala hababka cusub ee barbaarinta anfaca leh oo iyada lafteedu aqoon la kororsado ah habkii loo barbaarin lahaa loona soo saari lahaa jiil ummaddiisa iyo dadkiisaba anfaca waayo waxa weeyaan wax la dhigo oo ugu qiimo badan waxa weeyaan waa kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa idinku khayr badan baa nebigu leeyahay qofka qur'aanka barta dadkana bara baa nebigu calayhi salaatu wasalaam taasaa waa inagu filanba sidaa awgeed kolley maanta dee waxaan iskugu nimi gobolkaynan saaxiil ama magaalada ta berbera waxaan maanta iskugu nimi halkan u fadhinaa waxa weeyaan sidii aqoontii horeynu dhigaynay aqoon kale inagu siyaadi lahayd iyo xoogo fara badan oo kolley de intaa midba meel buu joogaa ama tuulooyin baynu kala joognaa inaan xoogo fara badan aynu kala helno ayay kolley maanta laiskugu yimi dowladaa saddexda cisho soconaysa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka saaxil sheekh maxamed axmed faraare oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa dhiirigeliyey inay culimmadu ay qabtaan casharo iyo sidoo kale dawrooyin noocan oo kale ah si kor loogu qaado fahamka diinta islaamka iyo sidoo kale in koruqaadista wacyiga iyo shacaayirta islaamka ee loo baahan yahay mar walba bulshada lagu dhiirigeliyo ragga macalimiinta ee saddexda gobol ka yimi ee usoo saciyey barnaamijka dowrada tababarka macalimiinta si ay ugula noqdaan da'yartii ay beri soo saariyeen iyaga inan la himisanka xasanaadka u saaro macalinka shayga la yidhaahdo dee macalimiin baa tiina waa wada fahmaysa waa laga yaabaa dee odayaasheedan oo kale soddon sano dhowr iyo soddon sanadoo kale ka hor ayaanu arday ahayn waa laga yaabaa iminka inaanaan ardaynimadii iyo macalinnimadii midnaba meel lagaga hagaaga garanayo inuu howla dunyo kalena dhex gashay laakiin idinku maanta waxaad tihiin da'yar aqoonyahana la doonayo inaad soo saartaan jiilkii berito waxa weeye halkan ahaysaan ama mustawahan aad joogtaan iman lahaa ee soo saari lahaa waxa weeye jiilka ka dambeeya haddii ilaahay raalli ka noqdo mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera